xoogta dhamaystirka dastuurka dalka iyo kulamo ka socda muqdisho madaalew awaamir culus dhuldhigay maamulada degmooyinka qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa waa maalinimo taarikhdu ay ku beegan tahay labaiyo tobanka bisha mey labada kun iyo seddexylabaatan kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuba kaleo dhamaystiran wasiirkii horeee arrimaha dibadda soomaaliya axmed ciise cawad ayaa si weyn u dhaliilay hadallada xanafta leh ee maalimihii dambe ay warbaahinta isku maranayeen madaxda dowladda federaalk soomaaliya iyo maamulka puntland cawad ayaa waxa uu sheegay in dhaqankan uusan waxtar u ahayn xaaladda maanta ay soomaaliya ku jirto oo u baahan

sixidda iyo dib uqaabaynta dalka sida uu hadalku u dhigay waxa uu intaasi ku sii dharay waxaan ku midaysannahay ayaa ka weyn waxa yar ee laga kala aragti duwan yahay waxaa loo baahan yahay insii kafiirsi iyo degnaansho leh mar walba xaaladda dalka loo wajaho cawad ayaa waxaa kale oo wax laga xumaado ku tilmaamay hadallada la jarjaray ee sida khaldan barraha bulshada loo wareejinayo kuwaasi oo ku tilmaamay marinhabaabin bulsho xili ay meel sare gaartay xiisadda siyaasadeed ee udhexaysa madaxda dowladda dhexe iyo maamulka puntland hadalkan ayaa imaanaya xilli maalmihii dambe ay warbaahinta isku marnayeen hadallo kulkulul madaxda dowladda federaalk iyo puntland kuwaasi oo meel sara geeyey khilaafka labada dhinac kadib markii uu madaxweynaha puntland uu si sharksi a u weeraray ra-isul wasaaraha soomaaliya iyo madaxweynaha dalka waxaa caasimadda dalkan io kenya ee nairobi lagu dahfuray mashruuca <muchos> dhul xuduudeedka soomaaliya kenya iyo etoobiya kaasi oo qayb ka ah xoojinta iskaashiga amni ee saddexda dal da furkan goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka kenya barasaafka mandera wasiirka arrimaha gudaha kenya wasiirka nabadda ee ethoobiya safiirka soomaaliya ee dalka kenya iyo mas-uuliyiin kale wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane moxamed sheekh cali dodishe oo ka qaybgalay furitaanka mashruucan ayaa sheegay inuu kor u qaadayo xasiloonida deegaanada saddexdan waddan waxa uu intaasi kusii daray mashruuca dhowl xuduudeedka soomaaliya kenya iyo etoobiya waa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday gaaridda nabadda iyo xasiloonika hirgesha deegaanada xuduudda oo ay wadaagaan saddexdan waddan mashruucan ayaa sidoo kale waxa uu wanaajin doonaa nolosha dadka ku nool deegaankan isagoo yarayn doonaa colaada korna u qaadayo fursadaha dhaqaale islamarkaana dhisaya adkaysiga dadka ee ka dhanka ah ururada xag jirka ah mashruucan dulxuduudeedka ee soomaaliya kenya iyo etoobiya ayaa imaanaya xili muddooyinkii dambe saddexdan dal ay kor u qaadeen iskaashiga amni ee ka dhaxeeya islamarkaana uu gudaha soomaaliya ka socdo guluf dhagaal oo ka dhan ah كوحد على شباب توبيو يو كينيا يسدو كل الكمي دا دلك خيب تكن قن يدقال كوحد على شباب يدور دوان أي دلك سو دونان أي دمك سو على أو كم بنان حبنان أتمس يا هول جلدة أي ودان أي دمك دولدة يو كوا دتك ديجان كا دولدة فدرالك سومالية أي مدوين كدم وديد دي دلدة دم يصير أي دو دب guddoonka guddiga madax bannaan ee dib -eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddoonka guddiga la socodka dastuurka ayaa maanta kulan xasaasi o muqdisho kula yeeshay wefdi sare oo ka socday qarmo midoobey ee fadhigooda yahay magaalada new york wefdigan ayaa waxaa hogaaminayey madaxa xafiiska doorashooyinka iyo dhismaha nabadda ee qarmo midoobey mudane jeg kwoboina marwomkonga kime oo ah xafiiska siyaasadda doorashooyinka la taliyo sarre ee gobolka ee arrimaha doorashooyinka iyo horumarinta dawlad wanaagga ee u d b mudane lois martinez bitonses iyo mudane wilta letozawa madaxa bariga afrika ee siyaasadda iyo dhismaha nabadda qaramo midoobey kulankan ayaa waxaa loo ga hadlay hanaanka geediso cod ka dib wa-eegista dastuurka kumeel gaarka ah doorashada soo socota dalka ka dhici doonta qaabka ay noqonayso yodiyo sida ay qaramo midoobey kaalin uga geysan lahayd dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee jamhuuriyada federaalka soomaaliya madaxda qaramo midoobey ee kulankan ka qayb galay ayaa waxay ballanqaadeen in hay-adaha dib u eegista dastuurka ay kala shaqayn doonaan sidii loo dhammaystir lahaa dastuurka kumeel gaarka ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya si dalka ay ugu dhacdo doorasho ka duwan doorashooyinkii horey ugu dhacay dalka gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimacaali madaali ayaa amar cusub duldhigay guddoomiyyaasha degmooyinka gobolka banaadir kadib kulan ka dhacay aqalka dowladda hoose xamar gudoomiye madaali oo guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka banaadir ayaa waxa uu farray mas-uuliyiinta kulankan kasoo qayb gashay xoojinta wada shaqeynta laamaha ammaanka la dagaalanka maandooriyaha iyo in la gargaaro buulshada kuwooda nugul ee caasimadda kulankan ayaa waxaa kale oo looga hadlay dartirgelinta barnaamijka dirsaynta caasimada sar uqaadida dakhliga dowladda hoose ee xamar amniga bilic soo celinta caasimada iyo xoojiynta wada shaqaynta guddiga khilaafaadka iyo maamulka dhulka ee dowladda hoose xamar oo shirkan goobjoog ka ahaa shirkan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka banaadir iyo xogeyaha guud waxaana lagu bogaadiyey isbeddelka dhinaca amniga ee ka jira muqdisho dhinacyada ayaa waxaa shirkan iskula qaateen dirdirgelinta barnaamijka dirsaynta caasimadda oo wax weyn ka taraya amniga iyo kawarqabka bulshada xogeeyaha guud ee maamulka gobolka banaadir mudane faysal caraale afrax ayaa ugu dambayntan waxa uu soo jeediyey qorshaha ugu haboon ee degmooyinka muqdisho loogu hirgelin karo barnaamijka dirsaynta iyo muhiimadda xasulonida iyo horumarka caasimadda u leeyahay hirgelinta dirsaynta si kastaba muddooyinkii dambe waxaa hagaagayey amniga magaalada muqdisho oo markii hore ay qaraxyada iyo falalka amni daro ay ugu dhici jireen si aan kala joogsi leheen iyado oo maamulka gobolka oo qayb ka ah qorshaha amniyee caasimadda musharaxa xisbiga saddexaad muharem insi ayaa khamiistii isaga harday dhoorashada dad aadka loo isugula isugu dhow yahay ee madaxweynaha turkiga taasi oo tallaabo lama filaan ah oo saro u qaadaysa fursadda ay mucaaradka ku guulaysan karaan wareega koowaad nci oo kontoni sagaal jir ah ayaa go'aankiisa ku dhawaaqay kadib markii lagu beegsaday oo onlynka ah oo ay ku jireen saweyrola been abuuray oo muujinaya isagoo la kulmay yaa haween islamarkaana ka socdaa gabaari kaaliya musharaxan cilmaaniga ah ayaa helay saddan dhibic lix boqolkiiba codadka markii uu madaxweyne ordogan kula loolamay doorashadii labadii kunsideed yo tobankii waxa uu kadib ka baxay xisbiga weyn ee mucaaradka kadibna bilaabay dhaqdhaqaaq u gaara isaga oo s codadka <laughs> qaar ka qaatay hogaamiyaha cilmaaniyiinta kamaal kelejegro oo ah midka ugu xoogan e waxa uu kadib ka baxay xisbiga weyn ee mucaaradka kadibna bilaabay dhaq dhaqaaq u gaara isagaoo codadka qaar ka qaatay hogaamiyaha cilmaaniyiinta waxa u weerar xoogan kala kulmay mucaaradka sababo la xiriira inuu ku biiray ololaha doorashada laba bil ka hor codbixinta dadka dhaliilaya ayaa u arka musharaxa arbushaad wada oo gacan ka geysan karayay in mar kale dib loo doorto madaxweyne ordogan oo awuudda turkiga haystaa tan iyoadkdalasoota